rumayn karnaa riyadeena waa rumayn karnaa munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee gabdhaha da'da yar ta ayaa wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dawladda Puntland ku qabatay magaalada Garoowe waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah madaxda wasaaradda hay'adaha shaqo wadaagta la ah iyo masuuliyiin kale ujeedada xuska ayaa ahaa in gabdhaha da'da yar ta lagu dhiirigeliyo waxbarashada horumarka mustaqbalkooda iyo inay helaan daryeel iyo xuquuqdooda aasaasiga ah agaasimaha waaxda daryeelka caruurta ee wasaaradda haweenka Fadhi Muqtar Ahmed ayaa sheegtay inay muhiim tahay in gabdhuhu helaan xuquuqdooda aasaasiga ah oo isniin ah baa waxaan qabaneynaa xuska maalinta gabdhaha adduunka waxaan hambalyey oo diraya dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha reer Puntland waxaan idin rajaynayaa mustaqbal qurux badan waxaan idin leeyahay hambalyo runtii waa u qalantaan maalintan iyo maalmo ka badanba maalin walba waa maalintiini maalin walba maalintiini waa idinka hambalyeynayaa waxaan rajaynayaa inaad xaq u heshaan right walba oo aad lahaydeen iyo xuquuq walba oo aad lahaydeen taasoo ah waxbarashadii taasoo ah daryeelkii taasoo ah caafimaadkii dhammaan wax walba oo aad xaq u lahaydeen waxaan rajaynayaa inaad xaq u heshaan qaar ka mid ah dadkii ka hadlay madasha xuska maalinta caalamiga ah ee gabdhaha da'da yar ta ayaa bogaadiyay in la garab istaago gabdhaha yaryar isla markaasna la daryeelo asaaska bini'aadanka ilaahay qofka ugu karaamo badan uu u karaameeyay waa hooyo saan ognahay markii la yiri saddex jeer ummi ayaa mar afraad aabba la yiri gabadha yar oo maanta ama la baro tagta garaynayo ama la horumarinayana waa gabadha booskaas ku jirta waxaa iyadana aada u qurux badnayd filimadii ayna tuseen waaxaha protectionka oo ah filimo aad fariintooda aad qaadi doontaan una sheegi doontaan kabaasitiga iyo kartidii iyo awoodda ilaahay uu idin siiyey gabdhihiina da'da yartaa ma aha gabdhaha reer Puntland ama gabdhaha caasimadu intaan keliya maaha laakiin maanta nasiibkiina wuxuu idin siiyey inaa intiina fadhidaan caqabadaha si guud iyo si gaar ah u haysta hableheenna kuwo badan waxaan dareemaynaa in dee hadda maxaan u dhahaa marka waxbarashada la joogo oo kale caqabadaha in badan oo ka mida in kor loo soo qaaday oo fahamkii bulshada kor looga soo qaaday balse taas kama dhigna in gabar kasta ama maxaan u dhahaa ilmo kasta uu aado waxbarashada taasna waxaan u baahannahay inaan ka dhabayno in caruurtayada gabdhaha yaga maanta halkan fadhiya iyo kuwa naga maqan ee aan matalaada u nahayba inay waxbarasho dhammaystiran u helaan iyo inay waxbarasho qualityna ay helaan sidoo kale waxaan ogsoonahay diiniyan waxyaalaha nala kala dardaarmay oo dee maxaan u dhahaa ama ha noqoto rasuulkeena suubanaa sallallahu calayhi wasallam ama ha noqoto aayadaha qur-aanka ee kalaamka rabbi ku jira in dardaaran nala ka siiyey in aanu u sinaano xuquuqda gabdhaha hadday tahay waxbarasho hadday tahay korriimada kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka dowladda Puntland maxamed cali ismaaciil ayaa sheegay in gabdhaha wax la baro ay la mid tahay bulsho wax la baray sharafka iyo meeqaamka ay leeyihiin gabdhuhu sidaa ogtihiin suurada dhan oo ilaahay soo dejiyey ayaa ku magacaabana waxaa la yidhaahaa suurata nisaa oo lagu xusay oo ilaahay ku sharfay magaca dumarka ama gabdhaha sidaa awgeed waxaan aad idinku rajaynayaa inaad kor u qaadaan hambigiinna iyo dariimkiina riyadiinna aadna aamintaan inaad qaban kartaan inkasta wax kasta oo wiilku qaban karo inaad qaban kartaan bal meelaha qaarkood aad uga firfircoontahay oo gabadhu uga firfircoon yihiin aad baan waxaan u rajaynayaa inaad u dulqaadataan howlaha dheeraadka ah aa wiilasha dheertiin oo aad ka qabataan guryaha iyo mujtamaca dhexdiisa sidaad ogtihiin gabar ninkii waxbara wuxuu waxbaray mujtamaca wiil ninkii waxbarana wuxuu waxbaray hal qof marka taasna waa ilaahay hiba uu idin siiyey oo karti ah waana idinku bogaadinayaa suwayska cayte Puntland TV Garoowe